waxaan maanta qad ka telefoonka ku tiksanay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Madobe Nuno Maxamed isaga oo jooga magaalada Baydhabo mudane Madobe Nuno waxa ku soo dhawaataa baahda idaacadaha isha baydhabo.com dafed.com baydhabomedia.com iyo radio wada jir waa maalin taariikhi ah waa guul u soo hoyeeyay dhammaan shacabweynaha ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama lagu doortay madaxweyne 5 sano ee soo socota ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa sidee dareenkaaga ku aadan xilka madaxweynenimo in badan la halinka uma fadhaxayna arqooday waxaan aad u fahay arrimahaanka aad ugu meeqdeen inaan wax noqdo in maanta dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kun dhaqan khaasatan odayaasha dhaqanka ama amalka odayaasha ay go'aansadeen in maaragtay ariga iyo diiwaan wadaayada umadan saa daraadeed waxaan ii muuqataa kalsooni shacabi inay tahay mid daafayada ah marka waxaan aad maaragtay u baraansanahay siyaas u abaalguli kartaa ama ugu jawaabi kartaa mudane madaxweyne waxaa hubaal ah in howlo badan ay ka hor yaaliin oo ay ummadda Koonfur Galbeedna ka sugeyso sidee ayaad ku wajihi doontaa oo aad mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad aad u kala siin doontaa howlaha ku sugayo runtii marka u horreysa horta waxyaabaha aan isleeyahay waa lagama maarmaan waxa weeye dadka lix toban degen waa dad runtii walaalo ah deris ah asliyeysan ah iyo sid ah xigaala ah wada shay waxaa wax dhigay calaamad fara badan si loo ilaaliyo midnimadooda loona xukumo ayadoo qeybsan markaa daraadeed point ugu horreeya waxa waaye horta dadka degaa lixda gobol ixii ku walaaladaan magaca mahadsumidka ah haddaan ahay reer Koonfur Galbeed taas waxa weeye midnimo iyo walaaltinimadooda in aan muujiyo oo magacoodu u noqdo reer Koonfur Galbeed waa kun shacabka hadda maaragtay xafladda joogo waxaan u sheegayaa in magaca reer Koonfur Galbeed ahaan isu bahaystaan u kulmaan wax mar qabsadaan wax u taageeraan raydu u soo jeediyaan oo ku midoodaan ta labaad waxa weeye waxaa la yidhaahdaa ummaddan walaalaha reer Koonfur Galbeed in qarni dammaanahaan ay ku noolaadaan oo walwalka iyo cabsida iyo waldahaarka xagga amniga ah ay ka baxaan intaas waxaa ii weynayaa waxa weeye in maaragtay dhulkan barbaarada ilaahay uu beeray oo siiyey hodanka ah nafsigiisi iyo dhaqaalihiisi ay ku noolaadaan dalkana dib u dhis lagu sameeyo oo gacantooda noqoto midda ugu koreysa maxaa la yidhaahdaa oo soomaaliya inta kaleeto ayniga maaragtay wax ugu deeraan oo maaragtay ay kaalmeeyaan ama isla maalgeliyaan dhinaca kale waxa weeye waxyaabaha aan isleeyahay waa lagama maarmaan caalamka iyo wadamada dariska ah inay arkaan dhulkan hodanka ah baaxadda weyn bad iyo webi iyo beriba leh shacabka ugu tirada badan soomaaliya ku nool ugu dhaqaalaha badan inay maaragtay indhahooda soo maaragtay soo aadiyaan oo arkaan isla markaasna aaminaan dadka deegaanka ilaahay ugu deeqay oo iskale oo ka kooban soomaali kheeraheeda oo dhan oo aan ahayn hal beel iyo laba beel iyo saddex beel iyo afar beel oo shanta soomaaliyeed oo beelaha soomaali hadda loogu tiriyo ay u wada dan yihiin si soomaalinimo ah in maaragtay waddankan ayaga lagala soo xiriiro lagala tashado oo la maalgeliyo ayaa runtii ayaan ayagana maaragtay aan fokaska ugu saarayna insha allahu tacaala tan kalena waxa weeye deriskana ina si walaaltinimo ah deganaanshada iyo soo dhaweynle inaan kula dhaqanno kula noolaano dowladdana doorkeeda shariifka ay qaadato shacabkeedana
مدن waxaa jirta dad badan oo kaala qayb qaatay tartanka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad adiga kaga guuleysatay ma laga yaaba in ay ka mid noqon doonaan ee maamulka adiga u sameyn doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee runtii waxa uu leeyahay dawladnimada maaha qabiilada maaha dawladnimada waa shacabiga ayaa maarkeed ayaa ka hadara siyaasadda waxay ayadana u horseedaysaa matilmaan oo tahay waraageedii tiim inuu jiro tiimkaas inuu dowladda wada dhisto tiimkaas inuu siyaasadda dowladda uu wada fuliyo tiimkaas inuu maartay ummadaas u wada adeego qofkii tareenka ka day asee waa gaar laakiin annaga waxaan aaminsanahay tiim ahaan inka xududay iyo aniga oo ku hogaaminayo siyaasaddaas annaga wada jira gaamaha isaysano sidii aan u soo daadbihinaynay in lagu guuleysto shirweynahi muddada sanadka iyo qorka jiray saan u soo wada wadnay inaan haddana dhismaha dowladnimada aan ugu hogashano oo u furago muraayada isu arko waa jilaa muqadisa la saaro ummadana la xisaabtanto waxqabadkiisii iyo daacadnimadiisii ani keliya hal waxay saaran in ummadan si cadaalad ah oo runtii daacadnimo ah inaan ugu xaqsooro ugu garsooro iyo inaan maaragtay ammaanadoodii aan maaragtay xafqido oo lagu aaminay intaas anagay saaran tahay laakiin wadanka amnigiisa si loo dhigi lahaa maqaarista loo horumarin lahaa si dib loogu dhigti lahaa si arrimihiisa bulshada wax loo qaban lahaa haday tahay caafimaad waxbarasho iyo maaragtay shaqasiinta ummadda iyo garsoorkoodii waxay saaran tahay hogaaminteeda ka sokow shacabigay saaran tahay dowladda xubnaheedii laga soo bilaaba aqoonyaasha baarlamaanka iyo xukuumaddii garsoorka heeraa garsoorka ayay saaran tahay iyo dadweynaha oo iskaashaday taas waa arrin ummadda u taallo laakiin aniga waxaa laga rabaa ammaanadii inaan ilaaliyo oon ku xadgudbin iyo inaan cadaalad u tiro labadaas anay si gaara ay taabanayaan taas inaan ku hogaamiyo waa mid aan maaragtay aan ballan u qaaday madana madaxweyne ee waxaa jirta in tan iyo qolkii lagu doortay madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya in hadallo kala duwan ay kasoo baxayso xukuumadda federaalka ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay taasoo aad waxoogaa isaga soo horjeetaan dhinacyo badan marka culays intee la-eg ayay kugu haysaa diidmada ama hadallada dowladda kasoo yeeraya oo ay diidan tahay maamulka lixda gobol adiga lagu magacaabay madaxweynenimadiisa in hogaha ay walwalsan tahay runtii dareen badan inuu ku jiro waxaan u sheegay inaysan walwal jirin dareen ay jirin waxaa la yidhaahdaa waxaan gacanta ku haynaa shuruucda dalka dastuurkii qarankaan haynaa nidaamkii dowliga ayaan aqaanaa marka inaan ku xadgudubno diyaar umalahin dowladdana inaan taageerno ayaan aaminsannahay waxaan aaminsannahay haddii nidaamkan uu dhaqangalo inay adkaanayso dowladda muulaysanayso haddii nidaamkan fashilmana waxay runtii meel kadaa u tahay dowladda ama xukuumadda lafteedii marka si marka ay u jirto dowladeena xukuumadda waxaanu ku dadaalaynaa annaga xaggeenii in maaragta aan u horseedno xukuumad inaan wada hadalno inaan ku qareenno nidaamka anaga aan wadno maxaa layidhaahdaa inaanu ku taageerno barnaamijkeedii u degsan oo lagu beertay qaramaan kalsoonida uu ku siiyey oo ay ka mid tahay dalkaan inuu helo nidaam federaalism ah rabitaanka dadweynahana maaragtay uu ku dhiso marka waxyaabaha aan aaminsanahay ay ka mid tahay dastuurka qaranka inaan u hadgudbin kan dowlad goboleedkana inuu waxfaho dastuurkaas isagaa marka midaas maadaama meesha ay taallo waxyaabaa lagu istaabsamaayo uu yahay sharci waxaan aaminsanahay inaan isfahmi doono walwalkaas uu dhammaan doono haddii aleyso su-aasha ugu dambeysa aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa ay tahay waxaa jira kooxo ayagana ku shiriya maalmahan baarbakiin oo mucaarad ku ah maamulka lixda gobol sidee ayaad ula macaamilan doontaa iyagana maadaama ay ka tirsan yihiin deegaanka runtii waxa weeye dastuurkana way noogu qoran tahay barnaamijkii aan soo bandhigay markaan tartamayayna wuxuu ahaa in maaragtay aan ku hogaamin doono dalkan
gabagabadii maxaa dardaaran ama farin aad u fari lahayd shacabka koonfur galbeed soomaaliya ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba? Marka hore koonfur galbeed soomaaliya waxaan dhihi lahaa marka horeyso ku midooda magaca koonfur galbeed, ku midooda, ku walaalooda, ku heshiiya war horteeda inaad hirdaysaan nidaamka idan cusub oo maaragtay uu ka urtay xaruntan baydhabo. waxaan kaloo dhihi lahaa waxa weeye dowladda waa ordan ilaa hadda dhaqaaleheeda waa ordan, amnigeeda waa ordan, arrimaha bulshada waa ordan. dadka doo dhaqaale la waraabiyo marka in maaragtay ayoo la taashaday dadka dibadaha ka nool ee dibaddeeda oo gaaftada u horeyso in maaragtay loo heliyo nidaamka, in la taageero dowladda, in kala lagu taageero, in waxba lagu taageero, in dhaqaalo lagu taageero, in loo xiliyo wixii qalab ah in laga horjaloo dhabta lagu taageero. oo aan ahayn mucaaradka keliya u hadlinayso, habka mucaaradka jirta inay noqoto mid wax dhisayso, wax toosinayso inay noqoto. kulli waa loo gudbi doonaa in maaragtay xasliyada la furo, qolo walibda nidaamkeedii soo jirato oo tarkan u dhaco restoorto ayaa loo gudbi doonaaya in la gaarsiiyo ummadda dhibaatada badan labaatan iyo dhowrka sano ku jirtay, in la gaarsiiyo heer ayada maaragtay maaragtay ayada ay ka tashato. marka geedka ordanka ah in la waraabiyo ayaa soo jeedinayaa, wixii kalaan in la waxtiyo ayaana soo jeedinayaa. annaga waxaan u dhigin ogolaanaynaa shacbiga qeybihaas kala duwan karitaankooda u dhigin ogolaanaynaa insha allahu tacaala. dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya mudane madobe nuunow maxamed. madobe nuunow, aad iyo aad ayaad mahadsantahay waqtigaa qaaligaadna siisay.